dowladda turkiga ayaa shaaca ka qaaday liiska 12 jaamacadood oo ku kala yaalla gudaha soomaaliya kuwaasoo helay aqoonsiga dalkaasi sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adda tacliinta sare ee turkiga ee loo yaqaanay yok liiska jaamacadaha la soo dhigay oo ku kala yaalla magaalooyinka waaweyn ee dalka ayaa maray hannaankii saxda ah isdiiwaangelinta sida lagu sheegay warbixinta hay-adda sidoo kale liiska ayaa waxaa loo soo gudbiyey safaaradda turkiga ee ku taalla muqdisho iyadoo marin u ah safarka ardayda soomaaliyeed ee waxbarashada u aaday dalkaasi dhinaca kale guddiga qaran ee tacliinta sare ee turkiga ayaa fariin u diray jaamacadaha kale ee aan isdiiwaangelin gaar ahaan kuwa ku yaalla gobollada dalka iyadoo loo qabtay ilaa muddo ku siman 5/6/2020 maxamed cali aadan telefishinka madaxa banaan star hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.